guddiga joogtada ee golaha wakiilada anagoo ayaa u yeer waxaan u yeernay gudoomiyaha rugta ganacsiga jamaalal waan hawsha dalka taalana waad ogtihiin inay sicir barar jiro abaaro jiraan mushkiladu ay badan yihiin maadaama uu rugti ganacsiga yihiin waxaan ugu yeernay bal arrimaha waa marka hore ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu roobka inoo liso ku khayr qaba ina siiyo subxaana watacaala abaarta inaga soo jabiyo intaa kadib waxaan ugu yeernay gudoomiyaha rugta ganacsiga inaan isla eegno dhibaatooyinka dalka hor yaalla maanta wixii laga qaban karo ayaan ka wada tashanaynay si fiican baan ugu wada tashanay wixii fikiran haynay xaggiisa iyo xagga iyagaba waan isweydaarsanay wixii hawlahan qabanayna ee na hor yaallana waan istusnay sidaasaan aawushaa ku soo dhammaynay waxaa noo yeedhay guddidii joogtada ahayd iyo anshaxa oo iyagu ka wakiila golweynuhu markuu maqan yahay shaqadiisii sii haya runtii annana waa ka ajiibnay waxaa naga waraysteen duruufta dalka maanta taagan iyo waxa kahoosgareeyey ama sababay sixir bararka taagan ee dalka ka taagan sababihii kalifay iyo kuwii ay hayeenba waan isu geynay waa isla garanay qaabkii wax looga qaban lahaana waa ka wada tashanay wixii nagaga xidhan qaybta fulintana inaan u wada tagno ama ka wada qoraal ka wada sameynana waa ka tashanay wuxuu ahaa shir aan runtii aada iyo aada isugu soo afgaranay guud ahaanna runtii wuxuun baynu leenahay waxa maanta taagan caalamka ka taagan ilaahay unbay naga saari kara abaartana inaga soo jebin kara oo aynu baryaynaa ilaahay inay naga soo jebiyo.